garabyada haween weynaha xisbiyada mucaaradka ah ee wadani iyo uci ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jir ah ugu qabteen hotel xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kaga hadleen wareejinta haamaha shidaalka khilaafka golaha wakiilada ee siyaasadeysan ee xukuumadda Axmed Siiraan iyo faraha kula jirto iyo waliba sidoo kale xadiga sharci darrada ah ee lagu la kacay salaadinta iyo boqorada primageedada ay Soomaaliland ee ku jira jeelasha Soomaaliland shirkan jaraa'id ee haweenkaasi sida weeda jirka ugu soo saareen ayaa waxa halkaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ucid ee haweenweynaha labadaasi garab ee mucaaradka ah waxaanu haweenkaasi sheegeen ee waxa la waxay reebtay aanu jirin aqaladii bay murdisay dhulkii bay murdisay airportkii bay murdisay dakadii bay murdisay haamihii oo u dambeeyay bay murdisay simoodi bay murdisay buurtii gacan libaax ayay isku daydo imika murdinaysa iska ma dareekto oo waxba dhaafin oo murdifsay wax walba murdifsay murdisay waxay ku faanta shaqaalaha waxaan u qabtay intii inaan joogno waxaaba way soo dhaaftay waxay ka bilowday bankiisa laxlay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxay tiri cid gaaraan u xiraya seeraan cid uga dhigaya aynu isla garanayno oo loogyahay bankiisa laxlay dadkii deganaa ee daagaankooda uu ahaa salaadiintiisiba ka hadashay ha arkin oo ha maqlin oo ha eegin oo ha hadlin ayaa lidho boqoraabi baa lagu banaday wiigyo dheeraad buu xidhan yahay way soo dhaaftay haamihiibaa cid gaara oo la garanaya inaynu ku naasnuujinayno la yidhi iyagaa la siinaya mawliid cali sabayse oo caruurtu adeerka u ahaa madax laga wada toogtay markuu haamaha ka hadlay waxaa la yidhi kuwii lowsiyo yuu hadlino waxaa tacsi looga diray tii caruurtiisiyo tii waxaa soo hanti iyo haama iyo dakadiyo meel walba la boobayay tacsi waxaa looga dhigay xarig in boqoradii la oo boqoraabi uu muddo 7 sano uu jeelka ku jiro waxa la wuxuu jeelka ugu jirana ay tahay xuquuqdii dadka iyo dalka oo uu hadlayo waxaa kaloo lagu daray oo habeen hore la xiray oo burgiisii lagala soo baxay oo maaragtay dhibaato weyn loo geystay mawliid cali ibraahim sabeyse oo ah maaragtay nin suldaan ah oo reer somaliland aada iyo qiimo iyo sharaf kule oo ku weyn wuxuu ka hadlayay dhibaatada dalka lagu hayo wuxuu ka hadlayay haamaha shidaal wuxuu ka hadlayay anigu aaminsanahay in lagu xiray markaan hadalkiisii dib u dhuuxo inay tahay inuu yiri soomaaliya ayaad nagu wadaan inta keliya uu ku xidhan yahay dadku inay fahmaan baa fiican soomaaliyaad nagu wadaan dee soomaaliya haddii ay maaragtay geynayaan waxaan leeyahay madaxweynaha dalka iminka jooga soomaaliya oo tiyaad ka cararta eed s n m ka gasha ee aad intaasoo dhan duurka ugu jirta ee aad soo noqotay ee aad maanta madaxweyne ka tahay waqti iyo cimri kuu haray ood soomaaliya ku tagtay horta aan uma aaminsanin dowladda kulmiya dadka waxa lagu daay riyaale wuxuu kuu dhiibay dad iyo dal wada jira adiguna waxaad ku dhaqantay sidii dowladihii ajnabiga ahaa qayb iyo xukun rule undefined qayb iyo xukun waxay halkaana kala dhigtay in beelihii reer somaliland oon afkooda markay tv-ga istaagaan somaliland mooyaane aan reer hebel odhan jirin ayaad waxaad bartay dadkii reer hebel runtii aad baan uga xumahay reer laascaanood inay hadlaan reer laascaanood salaadiintoodu ma aha wax intii lacag la siiyo dhibaato dadka u geysta waxaan aaminsanahay inay yihiin salaadiin reer sool ah oo qiimo iyo sharaf leh ayaan anigu aaminsanahay waxaanu aaminsanahay inay yihiin salaadiin waddankan iyo dalkan wax nala leh waxaan ka xumahay inay hadlaan waayo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenku waxay isku qabteen arrin sharciya arrin sharciyana waxaa loo daayaa baarlamaanka iyo ciddii kale ee dhexdhexaad ka noqonaysa waxaan aada uga xumahay inuu golihii guurtida uu ka baaqsaday hawshii guurtinimada ah shaqaalaha maanta jooga haddii dowladdan maanta isbedesho dowladda ka dambaysa hadday tan ku noqotay hadday tu kale ku noqoto aqal dowladdu leeda dib loo gelayaa ma jirto dhul dowladdu leeda hoole leeya dowladda ha dhisteen ma jirto wixiiba way dhammaadeen war dalka halkee dhigaysaan ma dhirta dusheeda uga dhigaysaan sallaan inlay dowladdu dhul bay lahayd dowladdu aqallay lahayd dowladdu dhul ay loogu habradaabay lahayd intii midna ma haysid ka imika joogaana aqalkiruu ku jira kaa soo gelayaana aqalkiruu gelayaa aqalladaa kiradaana adaa ku qabtay dowladda xukuumadda maanta joogta ee kulmiye ayaa ku qabatay
واي لحيد قريه لحيد دولة قريه لحيد وسيرة قريه لحاية شغالو قريه لها وحيبه والله صار واحد شرته أقله أم بدنين هو وشيء ده الرجال أقله ده وده الرجال وشيء أقل والبني كي كتشري أيو أقل ودسو إلى أقل بالله قود سيا أقل كم قريش خلي كتشري قارب أقل ده نحن دستي قاري نحن يبصدي أو شقي استو كم رح يستي أقل كي دولة أو كلاتها كلاتها شذي ده كي كتشري أقله ده منافع سنة أيو يريد ده يهو وأن قريحان دولة وأوبا هانتي مجاردون وأوبا هانتي محاي يليسا وحانا لسي نوال باقل لغا حو شان مقصيني ديرا لوردسا قادينا والو يبشي نوال يساقو مقصود واقل كي دولة حرقا كوريجي كوا آده وقاد سو قادينا سيدا مصف تحشيشك لوغو قادا انتا تقادي اياد انتياد سماو فاشي شاق عمر كو سايرسا أم بيجي لهين أم بعد لهين بس عمر كل شيء كوا أساس تري وحوار قمانية إن الله لا أنتي كل حبة بعد كذا صارت عمر أو علي ستارتي في أرجيسا.